xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa arkay in cusub u dhigtay labadii xukuumadeed ee ka horreeyay, waana arrin la xiriirta duqeymaha Intaliska Afrika ee Mareykanka ka geystaan gudaha Soomaaliya. Intaliska madaxweyne Donald Trump waxa uu Soomaaliya aqoonsaday dalal walaali ka jirta sanadkii la soo dhaafay, waxayna xukuumadiisu fulisay 36 duqeymood oo dhanka cirka, waana madii ugu badnaa inta la xasuusto tan iyo sanadkii 2007. Liska Mareykanka ee Afrika waxay qirtay inay 7 bilood ee laga gudbay sanadka 2020 kaliya ay sameeyeen 34 duqeymood oo dhanka cirka, waana in ka badan hal intii la sameeyay 2007 ilaa 2017. 29 bisha Julayn ayaa ugu dambeysay duqeyn ay ka sameeyaan, waxaana bartilmaameed looga dhigtaa kooxaha argagixisada. Walow mararka qaar ay dadan waxba galaabsani waxyeelo ka soo gaarto, hay'adda xuquuqda aadanaha ayaa wareysay in 22 qof ay ku dhinteen, 11 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Taliska Afrika ee Mareykanka. Walow talisku kaliya qirtay inay 5 qof oo dileen 13 sano ee la soo dhaafay. Dhinaca kale, shirkadda Airways oo qiimeysa dhibaatooyinka soo gaadha muwaadiniinta ayaa sheegtay in dadka waxyeeladu soo gaartay ay gaari kartay 1,504 qof. Inkastoo qalka cad ee Mareykanka ayaa maraynaya magdhowla siiyo dadka waxyeeladu soo gaartay, haddana warbaahinta ayaa wareysay inaysan jirin cid la siiyo lacagtaasi. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Talxa, Telefishinka Madaxa Banaan, Star TV.